inaan halkan ku xirno waxbarasho socotay waxbarasho muddo afar bilood oo socotay oo u socotay sagaashan gabdhood oo ka kooban ka mid ah gabdhaha xeryaha barakacyaasha iyo host community-ga qaarkood waxay ugu socotay waxaa la barahayay harqaanka sida loo tolo waxay ila tahay su'aal sadar muuqda su'aal ka dhan baa la yiri waxa ay toleenna waa kuwaas gabdhaha halkaas fadhiya iyagoon waxba garanayno makiinada lugta saari karin ayaa la keenay warshadoodii alaabtaasi soo saartay ayagaa sameeyey qof kale uma sameeyo waxaa kaloo oo wax la xusuuso hoosta laga xariiqo ah macallimiinta gabdhaha waxbare inay ka mid ahayd gabar horey uga qalin jabisay xarunta SSWC oo noqotay macallimad markay successful noqotay dhuuxa istaag dhuuxa ayada marka noo fasiri doontaa noo sheegi doonta intaa markay ka tagto aan ka soo tago ururkan SSWC waa urur ay haween hogaamiyaan wuxuuna ku abuurmay naturkii ahaa markay dowladnimadii iyo maxay law and order faraha ka baxan dowladdii weynay ururadii sameysmuu ka mid ahaa waxaana loogu talagalay in haweenka iyo gabdhaha iyo qoysaska lagu badbaadiyo ha noqoto nabadda ha noqoto kaqeybgalka siyaasadda ha noqoto noloshooda sidii kor loogu qaadi lahaa sidii wax loo bari lahaa wuxuu soo maray marxalado badan oo kala gedisan maanta in ay nala joogto meeshan waxaan ku casuunay foundriski ururka qof ka mida oo la yidhaahda maadaam caasha oo nala joogta oo lagu talagalna wixii ay abuurtay bal inay indhaheeda ku aragto oo ay ku farxdo inay ku farxdo aan ugu talagalno ogaato bal sida hawshu ay tahay hawsha gacanta annaga ku hayna laakiin waa ku cajuunay inay ogaato bal sida ay wax u socdaan ayada iyo gabdhihii kale qaar dadku waa xanuunsada qaar waa dhintay qaar waa naga maqay intaada nala joogta marka waxaan rabaa taariikhda waa dheer tahay kama soo koobi karo laakiin ilaa iyo hadda waxaa ka qalin jabiyey oo ka maxayto ka baxay waxbarashada saan oo kale ah ama cilaansaar ha noqoto ama ha noqoto harqaan ama ha noqoto cunto karin ilaa 10,000 oo gabdhood haween ha ka qalin jabisay sentarkan 10,000 markii lagu dhifto 6 qoysku waa 60,000 ayaa ka faa'iideysatay oo ah 2010 kii baan bilownay shaqadan awal shaqaan hore u bilownay markii amxaaradu carada timid baa sentarkiina la ka xiray qof walba waa yaqaanay baari uu ku yaalay sentarkii sartii dheerayd halkaanan u soo guurnay marka waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo partnerskayga kala gedisan oo ay ugu weyn tahay hay-adda CRS USAID oo hadda nala joogta oo noogu runtii sentaradaysay fawshadaba naga kaalmaysa oo howlahan gacan weyn nagu siisay warka kuma soo koobi karo muxayta in aan hadda maanta in aan ku sheegi karo dadka halka qalin jabinaya saaka waa 180 halkaanay fadhidaa 45 waxay ka qalin jabinayaan cadaado 45 waxay ka qalin jabinayaan baydhabo haddii alla yiraahdo halkaasi 180 yihiin intaba si cadis baa naga kaalmaysay hadda waxaa hindi ka soo xirta baraawe 40 rag iyo dumar isugu jira ragga ma aan qadin sanadkan waa ka siinay oo baraawe ku baratay waxbarashada beledweyne iyo afgooyo koridoor iyo xamarna waxaa ka socda kuwo kaloo gadisan hay-ado kale ay na siiyeen marka waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dadkan waxbaranahaya tiimka SSWC iyo alla weyne subxaana watacaala mahadda marka hore iskale hawshan aan qabanayna oo dadka lagu kaalmeynahayay waxaan rajaynayaa gabdhahaanu inay waxa ay barteen ay iyaguna anfici doonaan gabar haddii aad waxbarto waxaa la qaran baad waxbartay reerahoodana ku anfici doonaan waxaan kaloo u hambalyeynayaa gabdhihii ayadda caasha nagala joogta foundriska ahaa oo ku dhiiraday waqti adag marxalad maxayto aad u liidanta inay gabdhahan soomaaliyeed u istaagaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerskayga CRS waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerada kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shaqeeyey iyo gabdhihii xoogooday waqtigoodaba geliyey
قدوميها دقمة وأمها دعلينا إياه تذكرنا وحنا ليه ما هذا اللي يزيد ديبي وجادة ومحيطه كوش قيستا قبلها سكلا لابتو دقيقا ونسينا إنها دي اللي يرازو usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah